بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، والله قال يا سوي متي دارتن بركيسن مانتو وصفتي ومالنتي أي نقالن شرني تلاذة تير ونأكسن تلو وفي الله سبحانه وتعالى موضوع وحوي انا قلت لي تلم قادا يا شيخ عبد الحق. ان شيخنا اولا سورد وين يا شيخ عبد الحق، تفضل مشكورا ماجورا اولا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبائي في الله، وحلقة لبات نوغن سعوني سي طلق بركيسا كحان بحي طلق بقولي الطبانية أفر إلهي وحان ويدين يا ولا لها كشقين يا أوتاغا هبين يا مالينبا إن وكأبى المريو كنا أبى المريو وحي وناجا إخلاص ما أغدق عمل كوبا رقي يا دمر داير يا داوين انتبا إلى تالي وسؤال شاه iyo aan kula taliye talada maqaadan labada eray ayuu musalsalkan uu ka kooban yahay biidnillaahi subxaana wa tacaala. Waxaan dhowr jeer soo tilmaanay markaanu ka soo hadalnay qoyska wanaagsan kadib, dhowr jeer baan si teelteela u tilmaanay asbaabu inhiyaari lusar, qoysaska waxyaalaha burburiya. muddo aan shan daqiiqo ka badnay ee waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiiyo qodobo dhowr ah anigoo horay u sheegay, haddana inaan dib idiin xusuusiyo. Waxyaalaha qoysaska burburiya waxaa kamid a suu'u dhanni, waxaa loo yaqaana malaha xun, ninku inuu maleeyo ama gabadhu inay malayso ninkeeda ama ninku inuu xaaskiisa mala xun. Hadalka sidan baad oola jeeday, ficilkana sidan baad oola jeeday, guriga yaa ii soo daba maray oo meeshan maray, waad soo daaday ee maxaad soo qabanaysay, telefoonka maxaad luuqa oola gashay oo oola dhuumatay, kombyuutarka maxaad xagga oola jeedsataa markaan agtaada soo maro, hadalka maxaad hoos ugu dhigaysay markaad hadlaysay, guriga hortiisa gabadh baa maraysay maxaad miyaa isla socoteen, gabadhaa qaraabada maxaa idin ka dhexeeya. Baabkaasi waxaa weeyaan suu'u dhanni, reero badan ayuu burburiye, waa qodob. Waxyaalaha reeraha burburiya waxaa kamid a cadamu saraaxa, inaan warka laysu caddaynin oo boogta dusha laga mataqaanaa gacanta laga marmariyo oo intaan boogta la dilaacinin aan malaxda bannaanka loo saarin.
تاس او كيني كارتا نينكو انو غوريدي سا او عبر سناتو تاس او كيني كارتا اني قبضو غوري او عبر سناتو نتيجة كتنا سنة برقشها المرأة كدبنا مرها لغا قرانا يرير دوما انو النغضة دبنا اللي سوقا عوايو ويلاشي قلوبتنا اللي بوحيو او حمان لغا بوحيو وحيالها الرير كبربورية قيب كمدوي اذي اد بين اوفر بديهن arimaha noocan oo kala ah waxa kala reeraha marar badan buriyo tilmaanay qaraabada iyo qoyska oo qab aan wanaagsanayn reerka oo la dhaqanta ama xagga gabadha ka yimaadeen ama xagga ninka ka yimaadeen waa asbaabaha reeraha burburiya qayb kamid ah weeyaan ee reeraha qayb waxyaalaha burburiya waxa kamid ah wax loo yaqaano al-mubalaa يعني إنه سنقف كان قفك كلا إلنا الأسن دم بدم بكلهين ماشو دجي لها يوضعون لها إيا إنه بقلبي سبا كموينه أو ما قدرين إيو دم بدم بكمله يعني وإهمالين إياه أيجنا غيرها واحد بورية بربورية قيب كميدة ويحاكروا غيرها خلاف كوكينا واحد لو يقان اختلاف الطبائع labadan qof inay kala duwan yihiin qaab u fikirkooda horta qaabkay u fikirayaan maxay yelee bii'ada ay ku soo kala koreen baaba laga yaabo inay kala duwan tahay marka labada qof maadaama ay qaabkay u fikirayaan mid walba mid kale uu ka duwan yahay waxyaalaha khilaafka keena ayagana qayb ka mid ah weeyaan khilaafka waxa kale oo keena inaan si dhababa loo aqoonin حقوق دي اي لبدا قف اسكولا هايين اي واحا لو يقانا معاشرة اي اساسو دوينتا اي لبدا قف محاكت لحيا محاي اقول ايضا هاي محان كل ايضا هاي محا مقد لحيا محا واجبة محا سنة محا اسكبنان محا اولويادة محا رقم كوة محا قضبك اقدام بيئة محا اللي يدوريا محا اللي يقربا وحا سوطنبا الى الحسار تبا aan meeshi ba aan la keenin sa daraadeed waxaan jiray wax la yiraahdo mucaashara dab ah waxyaalaha reerka keenay kamid khilaafka keena waxyaalaha khilaafkeena waxaa kamid a kasratu duyuun yacni inuu reerka dayn cuslayso khaas ahaan gabadhu daaha ka yimaadaba dubay iyo dahabka ka yimaada dubay iyo kuraasta ka timaada jaynaha shiinaha kayid ka timaadaba islaanta keentaba inay laacdo kadibna ay daahi u bedesho labadii biloodba mar ay bedesho reerkii marka duyuun baa buuxinaysa ama ninkii uu noqdo nin aan tasaruf fiican balahayn kadibna reerkii maalin walba qaylo iyo buuq bishii wixii u soo dhacaba haween baaba u soo safan taas oo keentay ninka gurigiisa inuu noqdoba suuq dhan oo mataqaanaa laga biilo haweenka kalaba mataqaanaa ay ninkii uu noqdo nin markuu naadiyada iyo meelaha laiskugu tago yacni aan sharaf badan lahayn oo intaasoo nin ay ku dhegayaan waayo boqol daybood baa loo haystaa qodobkaasna waa qodob keenaya maxaa yeelay adereerku ma degano kama degana xagga dhaqaalaha ee cid kale wax la maamulaysa saa daraaddeed reerka waxaa soo gelaya beeno badan ayaa soo gelaya ilaa haweenka qayb ka mida markii bishu ay dhammaato markii lagu soo garaaco guryaha inay dhahdo carruurta waxaad ku dhahdaan hooyadiin hooyadana ma joogto ku dhaha oo intii buqbuqa iyo meelaha cayna sixiriya laga eego in la yidhaahdo hooyadana ma joogto ilaa hada alxad oo reerku dhinac walbaba ay macaasida uga timaado taa cagsigeedana waxyaalaha reerka burburiya israafkaa ka mid a xoolaha mataqaana in lagu israafo oo ina almubadiriina kaanuu eesh kaanuu ikhwaana shayaatiin ayadana waxyaalaha reeraha burburiya ayay ka mid tahay waxyaalaha reeraha burburi waxaa kamid a degaan wanaagsan oo aan labadooda midna ayna ka wada shaqaynin oo gabadhii aan degaan wanaagsan aan la dejinin waxyaalaha reeraha burburiya qayb kamida weeyaan waxaa kaloo kamid a waxyaalaha siraaca ka dhexeeya legdanka mas-uuliyadeed ee ka dhexeeya labada qof inuu mid walba doonayo ana amiirun wa anta amiirun man yasuuqu alximaar anigaa meeshan maamuli anaa idhi anaaniya miy iyo ma ahe anaa idhi mid walba uu doonayo
shakhsiyadiisa inuu inuu soo barnaanka u soo dhigo yaa laga reynin yaa laga adkaanin hadii muran u dhaco yaa laga dood badinin hadii dartarta noqoto yaa laga badinin yaani yan taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha burburiya bukhliga ayaa ka mid ah ninku inuu reerkiisa sii waayo wixii ilaahay ugu talagalay oo ilaahayna siiyey inuu ka bakhaylo oo gacantiisa iyo jeebkiisu isgaari kari waayaan taasna waxa weeyaan bukhligaasi reero badan ayuu u sababay inuu mataqaanaa uu burburo sida oo kale haweenaydu markay aragto ninkeedii oo lacag badan ilaahay siiyey inay dhaahdo hi kolaba midkan uu kula guursan oo nin ma joogaya lacag helaye labada boqonood waa inaad ka jartaa si uusan kor oogu kicinba waxyaalaha burburka keena ayaa iyadana qayb ka tahay awlaadda iyo caruurta inuu midba midka kale uu ku dayaco oo midna uu ku jabo u qabee u bedel ka bedel dhakhtarka gee iskuulka gee maxaliya macalimiinta shirka markay laysugu yeedho shirarka iyo wax lamida adigu tag kii kalena sidii xooluhu mataqaanaa foofay uusan markaa dibba usoo noqonin goor ay xooli xeerihii fulaan ay kala dhaceen uu markaa meel uusan wax ka qaban karin ay markaasi noqoto cayda dhaafta ee geeska qabo ay markaa ay noqoto xataa geeskii markaa la qaban kari waayo. waxaa kaloo ka mid a reeraha buriya ghayrada iyo masayrka aan macnaha iyo xuduudda iyo shakiga iyo masayrka aan wax macno a ku fadhiyin asagana waxyaalaha buriya ayuu ka mid yahay. de ma soo koobi karo labada qof oo midba midka kale aan u tanaasulin ayaa ka mid a waxaa kaloo inta badan khilaaf laga yaaba inuu keeno labada qof mid ka mid a in ilaahay awlaaddii uu ka dib rido subxaana wa tacaala ama ma dhalaysid in la yidhaahdo oo intuu dhakhtar walba tago oo markaa lasoo caddeeyo mathalan inuusan dhalaynin ama inkastoo ilaahay dee awlaadda uu hayo subxaanahu jalla wacalaa. waxyaalahaas aada iyo aada ba u fara badan yihiin. canaadka iyo madax adayga ayaa ka mid a gabadha xaggeeda ninka oga yimaada ama ninka xaggiisa gaba mataqaana ka yimaada ama gabadha xaggeeda ka yimaada ayaa ka mid a ninka oo qool iyo budh unga yacni qoorta ku wadaa ka mid a ku wata mar walbaba oo gabadha markay wax yar isugu waraababa qow ka siinaya beenta ayaa ka mid a labada qof haddayna run ku wada noolayn haddee ma wada joogi karaan labada qof oo mid uun mashquulo oo kii kale waqti u waaya waxyaalaha dadka reerka kala geeya ayagana waa qayb ka mida weeye wax la yidhaha jafatu lmashaacir dareenkii oo qallala xubbigii caatifadii iyo jacaylkii oo sidii ceel biyuhu ka dhammaadeen oo kala qallala oo qofkiiba caatifo iyo naxariis markaa laga waayo kullu dalika waxay ka mid yihiin waxyaalaha reerka ayuha alikhwa burburiya way fara badan yihin ma soo koobi karnee. waxaan leenahay ha lagu noqdo cajaladihii qoyska wanaagsan inta aad ka fahamteen wixii ka soo horjeedaba macnaheedu waxa weeyaan waa wax reeraha burburiya kelimada ayaan jeclaystay inaan ka hormariyo mawduuceenna ila tali aan kula taliye talada ma qaadan haddana maygiidinkaadi ku soo wareejinaya falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.